daawadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscrib saar gambeel furo daaw wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo oo qorsheynaya inuu xabsiga linta ku cabsiiyo sheikh somo oo si weyn ugu soo horjeestay muxaadaradii uu sheikh umul qaban lahaa islamarkaasina gebi ahaanba gelgela siyaasadda dalka iyo magaalada muqdisho hase yeeshee qorshaha oo shalay xilka loogu qaaday xeer ilaaliyaha qaranka axmed cali daahir ayaa la leeyahay wuxuu amar ka diiday madaxweyne farmaajo inuu xeer ilaaliyaha soo saaro warqad uu ku xirayo sheikh somo isla markaasina qalqal geliyey in shacabka soomaaliyeed loo muxaadareeyo hase yeeshee xeer ilaaliyaha guud ayaa diiday hase yeeshee waxaa la leeyahay marka uu amarka ama si rasmiya ula wareego xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka ayaa waxaa la leeyahay warqadiisa ugu horeysa wuxuu kasoo saari doonaa inuu amar ku jeediyo in lasoo xiriyo xukuumadda soomaaliya ayaa wada qorshe lagu xirayo sheikh somo xeer ilaaliyahii qaranka axmed cali daahir ayaa waxa uu diiday inuu amro in lasoo xiro sheikh somo waxaa abaalmarin looga dhigay in xilkii laga qaado ayaa la leeyahay warbixin xasaasiya oo soo baxaysa ayaa sheegay siyaxadxanta hoose ee filla soomaaliya sheikh somo weli lama oga xariga waxaa la rabaa in loo xiro waxaana ilo xog ogaaleh ama xaqiijinayaan in warqadda ugu horeyso ee xeer ilaaliyaha cusub kasoo baxaysa ay tahay in la xiro sheikh somo hase yeeshee amarkani oo ah in amarka madaxweyne farmaajo ku yimid maadaama shalay meelaha la wareejinayay cod sir ah oo uu kula hadlayay sheikh somo farmaajo la hadlaya islamarkaasina dhahayo waan baajinay oo waa uu amarkiina waa uu yeelay hase yeeshee iyo culimada ahlusunna waaljamaaca oo telefoonka dhexdiisa maaragtay ka qaylinayso ama maaragtay allaahu akbar ka dhahayso ayaa lasoo bandhigay hase yeeshee warkani ayaa xasaasi ah laakiin waxaa la rumaysan doonaa warkani marka xeer ilaaliyaha cusub oo xafiiska soo fadhiista isla markaasina waraaqadda ugu horeyso uu soo dhigo ay noqoto in sheikh somo la xiro hase yeeshee wararkaasi wixii dib kasoo kordha dib ayaad kala socod doontaan oo nala jooga calansida meembar ka mid noqo dhinaca kale dowladda kenya oo la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka jubbaland xilli xiisad xooggan ee ka jirta gobolka gedo sida uu qoray wargeyska daily nation ee ciidamada militariga kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan oo hadda ku sugan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kenya wargeyska oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda kenya ayaa sheegay in wafdiga uu hogaaminayay sayid aadan la dejiyey hoteel ku yaalla magaalada mandeera islamarkaani ay la wareegeen amniga sida uu hadalka u dhigay hoteelkan ama magaalada mandeera ayaa xad la ah balad xaawo islamarkaasina balad xaawo gebi ahaanba loo diiday maalmihii lasoo dhaafay inuu gudaha u galo madaxweyne ku-xigeenka sargaalka la hadlay daily nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka etoobiya ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka inuu gudaha u galo magaalada balad xaawo ee gobolkaasi gedo ee murunka ba-an ka taagan yahay sidoo kale wuxuu sargaalkani ka gaabsaday inuu faahfaahiyo ama intaasi ka baxsan uu bixiyo isagoo sheegay in xukuumadda nairobi looga baahan yahay inay ka jawaabto arrintani xaaladda gobolka gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid kacsan kadib markii maamulada degmooyinka balad xaawo luuq iyo doolow ay shaaciyeen inay ku beereen dowladda federaalka soomaaliya oo la wareegtay deegaano ku yaalla gobolka gedo hase yeeshee ay kasoo horjeesteen gebi ahaanba maamulka axmed madoobe islamarkaasina doorashadii ku shubtay dowladda federaalka soomaaliya ayaa siyaasad ka ciyaaraysa halkaasi maadaama ay rabto inay gobolladaasi kala furfurto oo keliyaha uu soo haro axmed madoobe iyo magaalada keliya ee kismaayo islamarkaasina halhal loo siibo halkaasi bannaan cad oo kusoo istaago ilaa ugu dambeyn ciidamada gudaha ku sugan ee ilaalinaya madaxweyne axmed madoobe islamarkaasina la kala furfuro ayaa siyaasadda laga dan leeyahay lama oga sida ay noqon doonto xaaladda iyadoo dhaqdhaqaaq militari oo aad u dhexeeya oo u dhexeeya ciidamada etoobiya iyo kuwa kenya laga dareemayo goobahaasi maadaama labada magaalo isku dhow yihiin waa balad xaawe iyo mandeera islamarkaasina xad wada ah siyeeshee wixii kasoo kordha dib ayaad kala daawan doontaan si kastaba ha ahaatee arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo ku sugan yahay magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya halkaasi oo ku wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan xaaladda gobolka gedo warbixinadaasi oo dhammaystiran dib ayaad ka daawan doontaan xaaladdu waa washwash iminkane faraha ayay kasii baxayaan halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog subscribe saaro gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey xasaasi dhinaca kale somaliland oo hargeysa ku xirtay sagaal nin oo u dhashay imaaraadka xilli imaaraadka gebi ahaanba dalka soomaaliya laga nacayay maadaama imaaraadka iminka oo ku dambeeyey somaliland iyo dhinaca iyo puntland hase yeeshee xukuumadda muuse biixi oo maanta sagaal nin xabsiga liinta ku cabsiisay xukuumadda soomaaliland ee hogaamiyey muuse
muuse biixi cabdi ayaa xabsiga u taxaabtay niman u dhasha dalka imaaraadka carabta kuwaas oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha ee international cigaal ee magaalada hargeysa nimankan oo tiradooda u dhammeeya tiradooda ahaa ilaa iyo 9 nin ayaa la sheegay in ciidamada booliska Soomaaliland ay xireen xilli ay u dhoofayeen garoonka ama ka dhoofiyeen garoonka Hargeysa kuwaas oo ku sii jihaysnaayeen dalkooda ee Imaaraadka Carabta gaar ahaan Dubai sarkaalka nin 9 nin ee u dhashay Imaaraadka ayaa waxaa gudaha Soomaaliland kaga ugaarsan jireen si sharci darro ah sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland oo imarkaasi soo qabtay Naasir Xuseen agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Soomaaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada xireen 9 nin ee u dhashay waddankaasi Imaaraadka kadib markii la ogaaday inay si sharci darro ah ugu ugaarsan jireen deegaanada Soomaaliland ayaa lagu yiri agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddu ay sharciga marsiin doonto nimankaasi oo la sheegay in dhowaan ku sugnaayeen deegaanada lagu magacaabo sabu wanaag oo ay ka fulin jireen howlahooda ugaarsiga isla markaasna laga yaabo inay malaayiin dollar oo dahabka ah ay soo faagteen mana aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi oo hoggaamiyo ay xabsiga dhigtay ajaanib iyadoona dhowr jeer oo horena ay soo saartay awaamiir ay ku fulinayso ajaanibta ku sugan deegaanadeeda inay isa soo diiwaangeliyaan hase yeeshee markii ugu dambeysay ayaa iminka waxaa la leeyahay rag Imaaraada ayaa shabaq soo galay halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media fadlan subscribe saaro gambeelka furu daawarkii ugu dambeeyay waxaa ina soo socdo golaha ammaanka oo digniin u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya maalmahan xanxanta socotay oo ahayd in ninka lagu magacaabo Farmaajo uu rabo inuu sii kororsado golaha ammaanka ee qaramada midoobay warbixin ka soo saartay xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon oo loo wada dhan yahay la isku halayn karo isla markaana waafaqsan dastuurka qabyada ah ayaa lagu yiri haddii sidan ay dhacdo ayaa lagu yiri warbixin golaha waxay noqon doontaa tallaabo taariikh ah oo loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya waxayna gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda dalka ayaa lagu yiri laakiin haddii aysan sidaasi dhicin oo si kale ismamarsiisan ama wax xilkororsi u dhaco arrintani waxay noqon doontaa in qaramada midoobay ay dib ugu fiirsato maadaama raali laga wada yahay inay doorasho ka dhacdo dadka siyaasiyiinta ah iyo qabiilada kala duwan dhammaan ay raali ka yihiin xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay khilaafka meel iskaga dhigaan isla markaana yeeshaan wada hadallo wax ku ool ah isla markaasina ay isu soo horfadhiistaan siyaasiyiinta dalka dhammaan hadday noqon lahaayeen maamul goboleedyada madaxdii hore siyaasiyiinta ganacsatada dhammaan kuwa hadda iminka xilalka hayo issoo horfadhiistaan ay wada heshiiyaan maadaama ay Soomaali isku yihiin hase yeeshee aysan wanaagsaneen in mar kasta lasoo dhexgalo waxa uu sidoo kale golaha ku baaqay in doorashada noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iminka isla markaasina dowladda Farmaajo looga baahan yahay inay dhammaan soo xirageliso maamul goboleedyada dhinaca kale golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyay dhibaatada wada shaqayn la'aanta ah ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taasi oo uu sheegay inay caqabad ku tahay sidii loogu gaari lahaa hadafyada qaranka ayaa lagu yiri xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay dowlad goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadalladaasi si xal loogu gaaro arrimaha taagan isla markaana la dhammaystiro heshiis siyaasadeed ee loo dhan yahay ayaa lagu yiri waxay si gaara u adkaysteen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay wadahadal ka gaaraan arrintaasi oo soo afjaraan ayaa la yiri xubnaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashooyinka galmudug ayaa sidoo kale lagu baaqay waxay ugu dambeyn ugu baaqeen wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya James Swan in ay isaga oo kaashanaya midowga Afrika oo sii wada inuu dhinacyada Soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa waddo horay loogu socdo isla markaasina ay guulo waaweyn ka gaarto ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri hase yeeshee qaramada midoobay oo ah warkan xasaasiga ay soo saartay ayaa inta badan dowladda federaalka Soomaaliya loola hadlayaa maadaama ay khilaafka la rabo inay soo gabagabeyso maadaama ay tahay hooyadii dalka
sayeeshii arrintani ayaa la ogeyn inay jawaab ka bixi doonaan madaxda sarsare maadaama iminka la leeyahay shalay ilaa maanta khilaafka galmudug uu soo xoogaysanayo sayeeshii jubbaland oo arrintedani cirkis ku sareertay oo maanta la leeyahay wararka qaarkood ay soo baxayaan madaxweyne ku-xigeenka waxaa ammaankiisa la wareegay ciidanka dowladda kenya islamarkaasna la leeyahay arrintoodu waa washwash halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiiso leh oo nala joog